أرنت العصب وحريق كتر وسير كوسارة براها إيا وراب كدولة فدرالكا هي صوماليا محمد عبد حير ماري أي وهريان مسؤولين تأيا حول ودينا دا وسارة براها أيا نقضو تا حرنتا خرمارنتا أحل أبورك إيا فكرتها عسرقا إي براها وسير ماري أيا بهدا حرفض لياش براها أقوب شاري إنا حرنتا إيمان كران إستوغو خوستا كحريقي مهمتا يا حرونتا الدلك يا بريلاد او صوماليات ولاد هاي سيدو كالانا شيغي ان لغوسو لوين دونا دكا هال ابوركالي يا ارددا نيكتا شامع داها الدلكا قيبتو دا براها بسم الله الرحمن الرحيم والصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ما انت هالكن وسارة دا براها يا وراب كتبريد الفدرال كي صومالي وحنو كفرني حرونتا هرومارينتا هال ابوركا يا فكرتا عسرقا هي براها سيدا دركيسان سنتر فور انوفيشن اند اغرو برينرشيب ديفلوبمنت ايانو كفورناي صدون يو داور سنو مركي اوغو هوريساي ان دالكا سوماليا هيدها الدولدة حرونتي اوغو هوريساي لوغو تلاغالاي اني هورو ماريسو حلابوركا عصريغا بيرا اني هورو ماريسو waxaan ugu talagalnay inaan ku taageerno dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka soo baxaysa ee doonaysa inay maskaxdooda ka shaqeeyaan oo sameeyaan fikr cusub halabuur cusub oo beeraha inay sameeyaan dadka researcherska ama dadka sameeya daraasadaha ee sameeya ayaan u furnay ee aan ku taageeri doona halkan ay iman doonaan fikrada ay wadaan ee doorayaan inay ku dhaliyaan maskaxdooda kaga shaqeeyaan wax casri ah ku keenan ayaan ku taageereynaa hadii ilaahay idinka ka dhigo wasaaradu ku taageeri doonta kula socon doonta waxaan dhageystay allah uu naxariisto abwaan weyn sooraan oo dhalinyaro jaamacad ka baxday u khudbadeeyay oo le adar anaku shaqeydi ma siinaynaa 2012 sano waxa 17 sano waxa idin soo barayay marka anaga shaqahan way diinina idinku shaqan oo abuura idinku waxan ku fikira oo adduunka horumarkaad aragtay ee diyaarada leh ee horumar leh ee tiknoolojiya leh ee maxaa la dhahay wixii hadda soo baxay ee artificial intelligence leh dad jaamacad ka soo baxay lifay ay maskaxdooda ka imaanaysa oo facebook aan ku waalanay leh oo twitter kan aan ku waalanay leh arday way arday ayaa fikiray halabuur ka sameeyay adduunka oo dhan maskaxdoodi qabsatay kulligan aan ku taxanna marka inaka maskaxsoo inuu kuma jirto dabcan ha من كوجرتها لكن لغا ياب دولدود سيده اي تاغيريسو iyo sidaan anaku u taageerayno dowlad ahaan ama afrika oo dhanba inay ka diifsan tahay sida adduunku dadka halabuur kale u taageeray inay kala duwan tahay dhici karta marka maanta wasaaradda beeraha waxa sharaf noo ah inaannu halkan maanta ka furno xaruntii hay'ad dawladeed furto ee ugu horeysay ee taageeraysa halabuur sidaa arkaysan waxaanu ku taageereynaayo anaku aanu design gareynay dhalinyarada ku fikiraya wax la xiriira beeraha horumarintooda laakiin inta hay'adaha kale dawladdu na soo gaarayaan kuwa kale xitaa waa taageereynaa haday diyaarad ka shaqeynayaan waa taageereynaa halkan ay ku fikiri karaan xarunta wasaaradda hay'adda dawladeed haday ka hadlayaan tiknoolojiya waa taageereynaa haday ka hadlayaan cilmiga maragtay kale ay ka fikirayaan ilaa inta hay'adaha kale iyo qaranku sameynayo meel tan la mid ah oo weyn annaku qof kasto Soomaaliya oo ardaya oo wax bartay oo doonaya inuu maskaxdiisa ka shaqeeyo oo wax soo saaro maskaxdiisa shiilo wax cusub keeno wax horumar leh keeno ayaa halka lagu taageerayaa nala soo xiriira agaasimayaasha waxay amar ku qabaan contactigiisi waa qoranta xarunta dhalinyarada Soomaaliyeed halabuurka Soomaaliyeed mufakirinta Soomaaliyeed baan ku marti qaadanayna nala soo xiriiraan space baan siinaynaa kafee baan siinaynaa shaah baan siinaynaa taageera siinaynaa waxay ku fikirayaan inay ka mid dhaliyaan taageera baan u siinaynaa aad iyo aad baan u mahadsantahay wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku dadaalaysa sidii ay sare ugu qaadi lahayd wax soo saarka dalka iyadoo xaruntana ay qayb ka noqoto sidii loo dhiirigelin lahaa beeraleyda Soomaaliyeed oo kasoo kabanaya dhibaatooyinka ay soo mareen Cabdirasaax Xaaji Saleeban warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho.